maalin dhow waxa la wareejinayay gabadh leh ilmihii aan xaraanta ku dhalay, xaraantii aan ka ganacsanay aan ku dhalay baan xuquuq u rabaa. Kuwa waxay damceen inay cudur daaraan oo waxay dhaheen gabadhu waxay jilaysay oo fasiraysay musalsal ah ayada kama wada nafteeda. Cudurun aqbaxu min dambi. Waa balaayo balaayo ka daran. Saa waxayba noo sheegeen inay caruurtanada u soo wadaan inay saqajaanimada daawadaan. Naag dhan oo soo istaagtay oo leh oona la xishoon xataa wejigeedii baa muuqdo ay leedahay ilmihii aan xaaraanta ku dhalay ee ku shaqaysanay xaaraanta laftirkeeda lacagta ku helayay baan xuquuq u rabaa baa kugu dhacda oo ilaahay ku soo hanuuniyo ilaahay haddii hidaayo kugu talagalo ma wax baa haray ma xishood baa haray waa ilmo garacnimo ay ku dhashay garacnimo keliya tama ahe waa garacnimo ay lacag ku daydayaysay oo hunguri ka raadinaysay waxaa ka daran midda sidaa loo wareejinay ayadana soo qaaday heesta ay meel walba isla ruxaysa ee jinsiga ah aan waafkay kama soo bixin kara gabdhaha yar yarta da'yarta way wada arkeen haweenka waaweynna maanta baraha bulshada qayb ka mid ah ku jirto way wada ogyihiin gabdhahaas rag bay la dhasheen xafaday ka dhasheen qoysas bay ka dhasheen adeerro iyo waxay leedahay dad ka dambeeyo rag kaloo ka daran baa jiro caadaysta ayagana oo dayuusiin oonan dhaamin dumarka inay dumarka qaawanidooda ka sheekaystaan ay ka ganacsadaan baraha bulshadii ku jira maantoo dhan waxay falanqeeyeen waa cawro naageed waxa ay ka hadlayeenna waa cawrada waa raggii ka dhiidhiyi lahaa ee damiirka isku yeeli lahaa waxaa kasii daran gabdhaheenna jidhkooda inay ice cream ku gateen waa qaamada ugu daran ee xaaliyan taagan hooyooyinkii soomaaliyeed meel ay ku maqan yihiin garan mayno iyo inay waxaa raalli ka yihiin oo la ogiyeen ay gabdhahooda u sacaba tumayaan iyo inay xabar mooga tahay hooyada oo loo cudurdaari oo gabadheedii meelay ku maqan tahay bay warheen laba goorab cudurdaar hooyo aanan gabadheeda ka wareynin ma laha gabdhihii yaryaraa jidhkoodii waxay ku gadanayeen mujarad ice cream marka warrab ma aha in yaroo isku timid waxay ka gadanayso ninka ice creamka gadaya wuxuu leeyahy ma taqaanaa na waxaan ku soo dhigayaa barahi oo dhan youtubekaygaan ku gelinayaa instagramkaygaan ku gelinayaa tiktokkaygaan ku dhigayaa buu leeyahay raalli baan ku ahay leedahay subxaanallah macaasidii midba mid bay dhashay jidhkeedii dhannaa ee qaaliga ahaa islaamnimadeedii iyo diinteedii waxay ku gadatay inay dabada u ruxda ninkaa xunka ay ice creamka siinayo bal ku goodo annagaa ice cream badan kuu gadayne maad noo imaatay hadday baahi ku hayso baahida jidhkaadii aad ugu bedelatay ice cream maxay tahay waxaa la mid a gabdhaha tiktoka ayagana dabada wareejinayana lacag baan ku helin anu waxaan garan la ahay qabiilkan lagu faana markii la raadinayo xilal la isku dilee la isku laayo ee dumarkii cirdigii sharafta ilaalinayna muxuu yahay qabiilkan la sheeganayo ee lagu tiirsan yahay ee gabadha ice creamka jidhkeeda ku gadanaysa qabala muxuu yahay maxay tahay dhiidhilaanta maxay tahay damiir xumada intaa leeg ee soomaali dhex taallo rag baa difaacayo rag baa iska dhigay inay wanaaggeeda ka shaqaynayaan rag baa leh way aad gabadha uga hadlaysaa xorriyaddeeda haysata gabadha soomaaliyeed goorma xorriyad la'aan ahayd gabadha soomaaliyeed goormay xuquuq la'aan ahayd soo ilaahay mucasaza mukarama kama dhigan bacdaha suuqi baad wareegaysaan waxaad rabtaan baad qabsataan ganacsiyadii baad ku jirtaan yaa guri idinku xidha markaad caalamka aragteen maxaa la dhardhiganaysaa maxaa idinkaga xidhxidhan maqaawanidii baad u malaysaan ilbaxnimo kallaa wallah maahan ilbaxnimo kaa maanta kuleh gabadha xorriyaddeedii weeyaan beri gadaashaadu kaa caayaya waa malcuun lagu soo diro shaytaana weeyaan maaha ku ka karaamaynay qabaaisha soomaaliyeed ha naga daayaan buunbuuninta magacyadooda qabiilka aanan gabadha soomaaliyeed lagu xifdinaynin ha la iska daayo wallaahi maalin walba maalin walba waxaad aragtaa waxaad ku qaracmayso indhihii aad ceshan karin aad la yaabayso dadkii ummadda xaggee u socdaan xaggee loo socdaa mararka qaar waxaa ku qabanayso fayaa mowtu zur ina alxayaata damiimatun wayaa nafsu jiddii ina dahraki haazilu war manaar baan ku soconnaa ma abwaabti jahannamaa rabnaa inaan ku daadanno hadday raggii noo turi waayeen soo gabdho islaama manihin soo diin iyo kitaab qur-aana manihin baan ku dayanna gabdhaheenni saxaabiyaadka ahaa qur-aan ku ammaanay diintoodii meel la gaadhay maxay ku ammaanaayeen naamiyay isqaawin jireen ma dabaday ruucayeen social media ma jidhkooda ay ice cream ku gadanayeen kallaa wallah cirdigoodii sharaftoodaa dhowr sanayd guryahoodayna joogeen waxay ahaayeen dad sharaf leh qalamka allah bay sharaf ku yeesheen diintaasayna sharaf ka raadiyeen innaga sharafteenna maxaan ka raadinay tu dhaban soo dhigto
baraha bulshada tu gacmahantay soo jooraysato soo dhagta baraha bulshada tu raanjucunintay wejiga marsata isu soo dhagto iyo waxay noqoto mid icecream jirkeeda ku galato iyo mid tiraada ilmihii aan garacsaday een garacnimada ka ganacsanayay halay u siiya lacag xageenu soconnaa soo mow nagama dambeeyo soo qabri nagama dambeeyo soo ilaahay ma aaminsanin muwaxaa rabnaa seen dembiga ay ugu jirro in nalaga qaada nafta soo dad islaam oo isu turay mani maan iska qabanna xumaatada ragga soomaaliyeed gabdhahooda may xumaatada ka qabtaan ku walba wuxuu isugu shaah fatwoolo oo masaajid ka soo hadlo oo dhaho waxa waa xaraan asagoo arkay inay xumad tahay buura gabadhoodii ka qabsanin bal qaarkood baa kugula dagaalan markaad gabadha la hadasho ood u moodaa inaad aabihii hooyadii ka disho war walaalay awe dhiigga raganimada raganimadiima waxay ku hadhay inay ilmo la dhalo raganimadiima waxay ku hadhay inay kuraasta lagu dagaalamo mataasa raganimada ku hadha mad gabdhihiina cirdi ooda ilaashataan gabdhaya waxay idin sheegaya daayarta soo kaado cid idin maqan ma jirto intaad ilaahay ka yaabtaan kitaabka qur-aanka aqabsada wa xablullaahi almatiin qof kastoo qabsadana ma dayacmo waxaad ka dhigataan qudwadiini gabdhihii muslimaadka idinka horreeyey iska daaya waxaad ka wadaan baraha bulshada ilaahay ka yaaba waa la dhiman qiyaaman xisaab bay leedahay annagu xisaabtanada waxaa weeye waad aragta xumaantay maxaad u qaban weydeen ilaahay waxaan ku makhraati gashanaynaa gabdhaha walaalahanaga waxay ku jiraan inay macsi tahay inaan u sheegna ilaahay intaasaan ku makhraati gashanaynaa awood kalama haysan laakiin intii mas-uulka ka ahay taa ogaato aakhara inaynan taa aynan la dhaafayn ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ayagoon lagu weydiinin oona lagu xisaabin naftaydii naftiinaba waxaan u dardaarmaya cabsida allah subxaanahu watacaala qof walbo allah ka cabsado xumaanaha kuma dhaco wuu ka dhowrsadaa wuuna ka ilaashadaa aan allah ka wada cabsanno aana qudwadeenna ka dhiganno dadkii salafuna saalix ee naga horreeyey gabdhihii wan wanaagsanaa aan ku dayanno raggii wan wanaagsanaa ee dumarkooda u dhiidhihi jiray aan ku dayanno